madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddiyadii ololaha xisbiga kulmiye. Maxamed Faarax Oomaade ayaa warkan inoo soo diray. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ee shacabka Soomaaliland dhawaan doorteen Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaaran oo mahadnaq la qaatay wakiillo ka mid ah guddiyada ololaha ee xisbiga kulmiye ee gobollada Soomaaliland. Kulankani oo xarunta ololaha xisbiga kulmiye ka qabsoomay maanta ayuu madaxweynuhu mahadnaq ballaaran u jeediyey guddiyadii ololaha ee kulmiye ee gobollada kala duwan ee dalka ka hawlgalay guddiyadii ololaha doorashada lagu jiray. Waxaanu si weyn u ammaanay doorkii ay guddi ahaan ka soo qaateen hawshaasi ballaaran. Xubno ku hadlay magaca guddiyada ololaha xisbiga kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa si xeel dheer u sharaxay tallaabooyin ay sheegeen in xisbiga kulmiye guusha uu gaaray ay u soo hooyeen oo ay qaadeen waqtiyadii ololaha. Waxaan ay u mahad celiyeen shacabweynihii reer Soomaaliland ee codkooda la garabgalay xisbiga kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankaasi uu la qaatay xubnaha guddiga ololaha xisbiga ee wakiilada ka ahaa dhammaan baa guddiyadii ololaha ee gobollada dalka. Waxa uu ku bogaadiyey sidii nafurnimada lahayd ee ay uga qayb qaateen guushii xisbiga kulmiye ka soo hooyey doorashadii madaxweynenimo ee ka qabsoontay Soomaaliland. Waxaan ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan sidii xukuumadda cusub ee dhowaan la dhisi doono xisbiga iyo shacabkuba u wada yeelan lahaayeen xidhiir fiican oo joogta. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu si degdeg ah u hirgelin doono ballamihii ay guddi ahaan iyaga oo ka wakiil ah musharaxiinta xisbiga u gudbiyeen shacabka, isla markaana uu cadaalad iyo sinaan guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland ku dhiqi doono. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xubnaha wakiilada ka ah guddiyada ololaha xisbiga u sheegay inaanay marnaba talada ka goosan doonin xisbiga kulmiye, isla markaana wixii talay iyo tusaaleba ah mar walba uga marti yihiin. dawladda waxay ka doonaysaa islaama galayno waxa qara kale dawladda waxay ku la marayaan gali khan iyo markay waan isugu soo saabirto fartayda eeday waxa saaray si aad yar baan haddii wax aan doonto ragina mustaqbal dhulay inay xisb gelin saarta si gala waxa la u baahan yahay war fartaada eed imaad doonay inay taabdo saaf ku yeyo tawa qas 4 ko eero waxa la tahay wax badan buu baahan yahay xisbigaas ku soo faa wax badan baa inaan ka xishoono ee suuqa waa waxa suuqa noo ruuqahay. Maxamed Faarax Oomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.